arrinta ku saabsan la dagaalanka ururka al-shabaab waxaan filayaa inay isla soo qaadeen madaxweyne farmaajo markii toddobaadkan uu booqashada ku yimi magaalada Kismaayo maxay iska tiraadeen ma aha inaan farmaajo kaliya isla soo qaadnay cid walba waa la isla soo qaadaa waxaana la isku raacaa dagaalka al-shabaab inuu waajib yahay aan qaadno aan soconno hal hawl galo intaasi waa wax meel looga wareega aan lahayn laakiin waxa laga hadlayaa fulintu say u dhici kartaa saad ogtahay ciidamo badan oo amisom waa jooga dalkan waxaa jooga Burundi iyo Kenya iyo Ethiopia waan ku ballanay hadda inaan hadda operation qaadno laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego muddada hadda waxaan soo galnay magaaladan 2012 Oktoobar 1 waqti dheer intaasoo ciidan baa isbeddelay markaa ugu badato 30 kilomitir 40 kilomitir baa la tegaya UN baa joogta waxaa laga hadlayaa international community baa waxaan caawinaynaa kan wixii waan laga hadlayaa mar kastoo la isla soo qaado si positive aan looga hadli waa la isla gaadhi aan soconno aan duulo aan kan samayno laakiin waxaad moodaa in weli diyaar garowgaas madaxweynaha hadda waan isla qaadanay hawshaas in ciidankii xoogga dalka Soomaaliya la qalabeeyo annaga ciidamo badan oo diyaar u jira amisomta lala hadlo ciidamada amisom waxaan ku heshiinay hadda inay diyaar yihiin operationka Juba corridor wax la yiraahdo hadda la dhaqaajiyo laakiin kuma confirm gareyn kara saacada u dhacay inkastoo hadda heshiis ku nahay in hawsha la dhaqaajiyo diyaar garow soo dhamaan maxaa ugu canbay kula tahay marka adiga aragtidaada in hawshaasi ay sidaa u jiitanto anigu ma markaan diblomaasi ahay mise markaan ahayn markaan diblomaasi ahay dee waxa weeyaan awood kale laakiin markaan diblomaasi ku hadlayn alwad baa shirkii London waxaan qolo Ingiriiska ku yiri Soomaaliya waxay u baahan tahay hal waji oo arinta Soomaaliya ee gaar ahaan kiiskan shabaab ku saabsan wax ka qabta Cabdisalaam waa dadka wadamo badan baa dagaalka sokeeye nooga dambeeyay kullina xal baa laga wada gaaray Liberia waa dogay Mareykan baa yimi kaliya baa isu istaagay si madax banaan buu isagu wuxuu ka qabtay uu dajiyay Sierra Leone baa dogay Ingiriis baa u yimid sidaan uu qabtay Burundi iyo Rwanda iyo inta ka dhawantay Soomaaliya kaga bayna dhiman dagaalada sokeeye dadku waxay iskaga laayeen Soomaaliya masaalix kala duwan iyo dawlado kala socda أنا مرة كقارك waxaan iyaga ku raadin international community waxaad ku jirtaan tijaabo Soomaaliya aad maraha ku tijaabinaysan intee sano dawlad la'aan ahaan karaysa waxaan rumaysnahay inaan la Mareykankaas wala Ingiriiska wala kuwa kale inaan cidina daacad ka ahayn barnaamijkan xasilintiisa iyo dejintiisa iyo Soomaaliya in barnaamijkeeda wax la dawladihii qolo waliba danbay leedahay masaalixdeedaas fiirsanaysa waxaad moodaa in anaga la isweydiinayo masaalixda la naga leeyahay iyo qolo walba interestkeeda anaga danteeda ayna cidi fiirinay walba waxaan taagnahay in kiiskan uunan ahayn mid Soomaalida kaligeed lagu cilayn karayo waxaan isleeyahay faragelinta kale ee dawladaha kale qaabka lagu qolo walba danaha Rwanda waxaad maleynaysaa inay Hutu iyo Tutsi iyo hadda dagaal qabiil Soomaaliya kama jireen inay noocan qaadan lahaayeen maya ana waxaan isleeyahay gacmaha shisheeye kama madax banaanin siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta iyo kulligoodna kama madax banaana in faragelintu ay dhinacyo badan ay ka iman karayso marka aan laakiin haddaan su'aashaydii mar labaad kuugu celiyo waa talayrahan gumbay ka talontaa dhibaatadu cidda ay ka abuurantay welina ay dhex taagantay hogaamiyaasha Soomaalida Soomaaliya ma qabataas Soomaaliya hogaamiyaasha Soomaaliyeed bayna burburinin waan ku saraxanayaa Soomaaliya burburkeedu mar walba dibadda lagu bay ku leedahay inay burburto iyo inay dagi weydo Soomaaliya kiiskeeda waa wax mar walba gacan banaanka ay ku jirtay aragtidaada markaas ee looga bixi karayaa marka waxa looga bixi karaa NF anagu tijaabadii waan soo dhamaysanay international community masaalixda ay naga leeyihiin iyo cid waliba danta ilaa intay banaan ka dhigato Soomaaliya inay degtaa lagu heshiiyo ilaahuma hal dawlad la yiraahdo xataa barnaamijka Soomaaliya wax kala qabo ka xalli annaga Soomaalidii marka qaadu ma ku heshiin karayna laakiin anu Cabdisalaam barnaamijkaasi qof walba waan kaga duwanay qof kasta waan kaga duwanay oo la kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa kale arinta Soomaaliya waxay u baahan tahay feer ciidan baa jooga intaas oo kun ah oo amisom kumanaan kun baa joogta waxa laga hadlayaa intaas oo kun oo Soomaali ah waxay maanta midowga Yurub marka la hadasho iyo UN iyo intaas Arab League iyo Turki iyo waxa lagu leeyahay intaas oo lacag Soomaaliya ku bixinaa ma dhici kari weey lacagta lagu bixinayo iyo ciidanka waxa la siinayo intii la daba galo in la yiraahdo maxaa la qabto maxaa la sameeyay meena dhici karay
oo waxaan aanan u bixinaya aan daba gelin haddaan intaasoo milyan ku bixinayo bishii wixiina one step aana qaadin waa aan u bixinaya haddaan raalli ka ahayn sida أنا على أرنتاسي معه جامعيال. مدن مدح بنواية مكان سؤال شيء السكلة بنواية مكان سؤال شيء السكلة كوجودبو. سومالي دو حقات النظام كان فدرال كا أو جبلان أي كمية هاي مركوت هاي أركتيل هذين وشقينيه. أرتا ما له يدبوحان لها سوالي فدرال بقاعدتي لكن على خلف قليل بوحان كبرتي ما لي هذا. هو الدمير دمديني كدغي دمودي waxa yaala federaalka markaan dhabahaan u hadlayno horta federaalku Soomaalidu intee leeg barnaamijkan aqoon u leedahay garanaysa nooca federaalka qaadanayso federaalku mid ku yahay si nooca uu yahay horta Soomaalidu intee leeg bay u fahmi karaysa waa qodob inay hadda federaal noqoto oo at least bal meel isugu soo hagaagi karayo meel walba intidaan walba la soo dejiyo bar hatta haday marka dambe سنتر بكون قرنا كل قضية هرت بالدجنا إن شاء الله يلا حسلوني اللي ودك هو كلا جوجاي قبيل بالله حد جاي لبضان بعد عاي إن السود قلوا اللي بيجوني يقاوم صنعة أنا وأركز عن سلاح دويته لابا شرعي مركز عاصمة دي بربرتي ودك هو وضع بربرتي لكن ما أنت هدي جبلان أي بربرتي وحكد وحلاقي كونفور قلبين قلب جي بنت لاني إليهين دجنا شيء جرت ورجو معني وحلو جاري كراي أنا وسوحان قبا شخصيا المرحلة ده هذا اللي قلت له إن دجنا إن شاء الله هلا نظام كفدرال كا بلين استدياد يلا صار لسوا أتريس دتك عقوش هذا وحي جران كراي سلوا صار لسعينه ما أنت أي حالته لكن شخصيا هراي وحانو لأنه ما كنت على الله صواري ده أنا أركتشري هي طريقة أكو أركتشري هي كان مركب مدن مدحونا كوسون قضاء تورو كالشباب iyo dagaalka aad sheegtayna isku raacdeen adigana uu ka go'an yahay waxaad sheegtay 22 oo askari oo amisom ay joogaan dalka Soomaaliya ciidankii Soomaalida uu jiro kii maamul goboleedyada uu jiro kii qabaa'ilka taabacsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uu jiro iyadoo intaasi ay jiraan sababtay ku dhacday in loo maaro waayo in al-shabaab la qabto وسؤال في عن لكن عبد السلام ومركز سؤال جوابته دبته دونيسو waxay u baahan tahay xiriirin shabaab maanta la yiraahdo waxa weerar laga qaadaya hadda saaka oo kale boosaasay meel weerareen xalay ma haday bay galeen magaalo kale bari galayaan meel badaal ka dhacaya taasa loo fiirsan iyo way soo wada gurmanayaan meeshay wadaadayaan waxa maqan xiriirintii waxay u baahan tahay hal operation oo xiriirsan oo hal mar lagu sifeeyo shabaab markaan maxaakiimta ay baan ka xoog badnayn waa taas kana hogaan fiican kana xoog badnayn laakiin de waan garanaynaa qaabka loo dagaalamayo isaga xujeen aan waxa isleeyahay marka waxa maqan hogaamintii iyo xiriirintii iyo operation mar la wada qaado in la sameeyo oo waxay noqotay maanta saan ku sheegay afartii DBM kii cadaaya kii madoobaaya kii kala midba mar meel loogu tagay oo aan xiriir jirin ba ma laha xiriir ma jiro dawladiina dhufayska oo ninkan 3 sano ka hor ku jiray wali ku jira yani la dawladii Soomaaliya iyo leadershipkii hogaamintii laga rabay ma laha qolada international kuna waxay sheegaan kama dhabaynayaan ma jiro kuwii dawlad goboleedyadii iyo gudoodii isku mashquulsan oo waxa laga yaabaa talaabo hore u qadan amniga magaalooyinka ka bixilayeen yaa laga mas'uuliyadu yay saaran tahay inay arintan xiriiriso oo la mideeyo hal operation la qaado waayo mas'uuliyadda iska aniga ma aha iska